gudoomiye ku-xigeenka kaambeynka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee wadani mudane axmed xiise cabdi ducaysen ayaa wareysi gaar ah uu siinayay tv ga city cable tv dhaliile u soo jeediyey guddiga kaambeynka xisbiga kulmiye ee gobolka togdheer oo hore dhaliile ugu soo jeediyey xisbiga wadani waxaana uu kaga jawaabay sidatan qoladan kaambeynka ee gobolka kulmiye u qaabilsan markii ay ogaadeen inay ku guuldareysteen shaqadoodii loo igmaday ee ololaha gobolka ee dadka ay madaxda u yihiin dhowr jeer ay City Plaza shirar iyaga lagu faaqidayo lagaga yeeshay oo xataa ay gaadheen xilkooga laga qaado waxay miciinsadeen maalin walba inay arrimo beena oo aanay saliid qaatoona lahayn ay yiraahdaan reer Burcusayn ugu wada ognahay waa dad walaala waa dhalinyar ubaxa oo soo wada kacday wax allaale iyo waxa isku hayaana ma jirto dadka tartan ku dhaxeeyana waa siyaasiyiinta waaweyn ee musharrixiinta shacabiga waxa weeye waa codqun waxay u dareeraan waxay isku laayaan ama isku shidaana ma jiraan geesta kale gudoomiye ku-xigeenka kaambeynka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga wadani ayaa ku dhaliilay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka qorshe uu sheegay inuu lahaa xisbiga wadani uu ka daba sameeyey isla mar ahaantan oo ku fashilmay waa sida uu hadalka u dhigay mudan aan niraahe wasiiradii nin ka mid ah oo wasiiru dowlaha caafimaadka ayaa guri ka mid a guryaha qaraahay waxaa ka soo dhexbaxay inan shaqaale ka ah nursinka isbitaalka Burco wuxuu ku yiri xisbiga kulmiye ayaanu idiin weydiisanaynaa cod inaad nasiisaan waxay ugu jawaabtay lixdii bilood u dambeeyey mushaahar maanaan qaadan sidee baad noo weydiisanaysaan maanta cod codka hanoo dambeeya eh bal caruurtan yarare gaajaysan aanu dab u shidne mushaaharkoodii keena waxa weeye wasiiru dowlihii dhammaa ee caafimaadka waxa weeye 7 sano lama arag meel ay marayaan qofka doonana gawaadhi bay ku dhaafayeen albaabadana oo ka xidhanayeen ugu dambeyntii waxau sidoo kale ka hadlay isu soo bixi reer laascaanood ee maalintii shalay ololaha kulmiye waxaana hadalladiisii ka mid ahaa xukuumaddii dhammayd ee amniga ilaalinaysay inayn maanta rasaas nool ku ridaan iyagoo marka horena khasab iyo jujuub ku soo saaray shacbiga reer sool maantana inay shali ku ridaan rasaas waa nasiib darro waxaanu leenahay amniga amniga nabada amniga lagu noolaada amniga wax lagu maamulaa amniga kala dambeyn leh xukuumaddu amniga ilaaliso mucaarid hadaanu nahay amniga waanu ilaalinaa annagaana dadka ku dhiirigeliya waa Cabdiraxmaan Ciise telefishin raadiyoga caalamiga City Cable magaalada Burco.